badan weyn maqalnay hebel waa farxaas leh balse waxa in badan la maqlin heblaayni wali banikeedu yahay ayaamahan hadii aad baraha bulshada war ka heysay waa waa inaad ka soo durdhacday muqaaladan ku la mid ah war dhaash ninkeedu wiilkan weey hadlaya aha wax ma dheere ragisa warjacladaana ay gala mid tahay waxaad isweydiinaysaa waa tuma war dhaash soo dhawow aniga ku sheegay war dhaash ku dheedu waa tan bal wareysta warda saninkeedu waayahan lagu waashtay wiilkaas weey hurdaya wiligiis ma shaqaysan $1 ma haysta waxba yuu idin waalinay wadadiisa ka weecda xaqiiqadaas haddii loo yimaado warda waa gabar khiyaali ah oo lagu dhaxusay maanse ay tirsay ayaan kaabo maansadaas ayaa u dhacaysay weligay nin abwaan ah jacayl ma aynu wadaagin balse wiil cunaqaadka xiriir waynu samaynay hadduu dooqu wareero wax kastuu ku tusaaye waa anigii bartay maalin mid shaxaadku ku waalan anigoon waxba haysan idhahaayo walaalo way xumaaday saadi waxaad haysay sii bal taasi maaha wax weyne haddaan sii wada haysta waataan arkay dabaab sida naaga war qaado weli way socotaaye rag waxaa u liita kana soo wac laydka ina weydiiya taswiirta waqtigan hadda jooga nin wanaagsan la waayo waxaan weerar ku qaadi ama aan la wareegi warta xaashinkeeda isku soo duuba dulucdeedu waxay tahay nin wax gale ma jira waayahan halka nin oo qumanne warduu aqal ugu jiraa sidaas darteed haweeney weliba oo nin fiican haysato waa warda xaashin balse waxaa isweydiin mudan waa kuma warda xaashinkeeda